waxaaba ugu waweyn oo aan dhihi karno ilaahay waa waafajiyay 8 bilood ee u dambeysay ee wasaaradda howlaha guud waxa kamid ah in aan ugu horeyn dardar gelinay mashaariicda dhankooda oo hadda maanta wasaaraddu ay ku faani karto in ay 127 kilometer oo wada dhisma ah ay wasaaraddu maanta xayisiinteedii dhagan tahay oo kale ah 67 kilometer oo ah gaalkacyo xarfo iyo 60 kilometer oo ah magaalada dhuusamareeb qariiri. Waxyaabaha kale oo aan leenahay runtii waxay saameyn weyn ku yeesheen 8 bilood ama aan isleenahay dadaalkiinnii waa kasal gaarteen waxaa ka mid ah mashruuca Nagaad oo ah mashruuc runtii horumar badan gaarsiiyey magaalooyinka dalka oo ay ka kooban tahay 6 magaalo. Mashruucaaseeto intii hadda aan wasaaradda joogay sida idin muuqata Kismaayo aan dhagax dhignay, haddeertaana Kismaayo waxaa u dhagan tender cusub. Magaalada Baydhabana sidoo kale 2 tender baa u dhagan oo iyagana haddeertaan miiska saaran hadduu Allah wada la yiraahdo. Waxa kale oo aan isleenahay xagga tababarada iyo kor u qaadista wasaaradda aan ku soo kordhinay in aan sameynay barnaamij la yiraahdo Kubciye oo aan ugu talagalnay in lagu tababaro injineerada wasaaradda. Barnaamijkaas wuxuu tababari doonaa in ka badan 80 injineer oo Soomaaliyeed oo ka imaan doona maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan runtii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan si hagar la'aana oo habeen iyo dharaara inaan ugu shaqeyno dalkan isaga. Sidaan ugu shaqeeyey inaan muxuu ahaayey xildhibaannimo uguna shaqeeyey anigoo wasiira oo ka soo saaray deyn cafiskii dalkan xilliyo adagna ku soo hagay waan garan karaa challengeska iyo taxadigu intuu leegay. Waanan garan karaa muxuu ahaay taxadiga halkan lafteeda iyo muxuu hawsha muxuu ahaay noo igmaday intay la'eg tahay waan fahmi karaa. Marka inaynu dalkeenna u dhabar adeegno dhismihiisa iyo muxuu ahaay horumarkiisa waa waajibaadkana saaran wey. Marka mudane ra'iisul wasaare waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kalsoonida aad nagu siiseen mar kale inaan muxuu ahaay dalkan u adeegno. Marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horey u jirin iyo dalka in la horumariyo oo laga dhigo wadan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo gala ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas-uuliyad aad u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aad u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ba ay ka qabaan ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayeena waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eriyooyinka laga fuliyey. Waxay ka bedeleen bilicdoodii, waxay ka bedeleen dhaqaalihii, waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda. Anigu mid ka mid ah haddaan tusaale u qaato Kismaayo, waxa weeye markaad kasoo baxo gurigeyga oo taan magaalada aan hoos ugu degayo waxay u qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo anigoo weliba aan fogeyn inaan magaalada bartankeedii aan gaaro. Laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa. Marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaas dhan sidaas yeelay. Waxa weeye waa jidka laamiga ah ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waayeen. Waxa runtii maxaan ku dhahaa guul ah in hadda sida la sheegay ay degsan yihiin kuwa jidad cusub, kuwa kalena ay soo socdaan.
بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسكر ديسي أذيجة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسو عطو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيو بر أو أي لسو عطو لح بقولو دقيقو إيو بقولو فرين قرالي ده sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 100 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo